weliga afar qof abaalkooda marnaba ha ilaabin. Muuqaalka like saar, sii sheer garay si dad badan uu u gaaro. Afar qof abaalkooda marnaba ha ilaabin oo weliga ha ilaabin. Kow, allihii ku abuurtay oo quruxdani ku siiyey adduunyadani ku keestay abaalkiisa marnaba ha ilaabin. Labo, nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam oo diintan quruxda badan leh ina soo gaarsiiyey oo diintan maanta si nabad iyo caafimaad aan ugu raaxaysanayno, macaanigeeda aan dhadhansanayno, nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam waa loo soo dhibaateeyey, dhiiggiisa ayaa loo daadiyey, waa loo aflagaadeeyey, dadkii ay reerihii asiga uu ka dhashay ayaa ugu soo horjeestay. Sidaas darteed marka nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam abaal badan buu kugu leeyahay, weliga abaalkiisa ha ilaabin. Qofka saddexaad, labadii waalid oo adiga ku dhalay abaalkooda marnaba ha ilaabin. Waxaad la socotaa hooyada waxay kaa jeceshahay nafsadeeda, adigoo yar ayay ku soo koolkoolin jirtay. Ka hor sagaal bil isug ayaa caloosheeda kugu siday. Waxay mar walba ay jeclayd inaad wax barato oo aad horumar gaarto oo aad cagahaada ku istaagto. Subax walba intay kuu qabayso, energy fiican ay ku siiso, cunto qurux badan ay kuu diyaariso, kuu labisto, kuu qubayso, ayay mar walba iskoolka kuu diri jirtay. Markaad weynaatay oo aad wax baratay, shaqaysatayna, waxay jeceshahay inaad guursato, reero yeelato, mustaqbal dhisato. Mar walba waxay jeceshahay farxaddaada iyo horumarkaada ayay jeceshahay. Aabbahaana mar walba wuxuu kula garab taagnaa horumarkaada waxbarasho iyo inaad meel fiican gaarto. Labadaada waalid abaal badan bay kugu leeyihiin, weliga ha ilaabin. Qofka afaraad, macalinkii kuu soo bilaabay alif iyo ba, macalinkii kuu dhigay alif axmaale, ba hooskaale, ta korkolamale, tha korka saddexle, macalinkii kuu bilaabay abaal buu kugu leeyahay, weliga ha ilaabin. Waayo waa macalinkii ku dareensiiyey macaaniga qur-aanka uu leeyahay, waxbarashada dhadhanka ay leedahay, waa macalinkii qalbigaada kala furay oo cilmiga u kala furay ayuu ahaa. Sidaas darteed macalinkaasi abaal buu kugu leeyahay, weliga ha ilaabin. Afar qof waa afar qof, weliga ha ilaabin. Allihii ku abuurtay nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam, labadii waalid uu ku dhalay, iyo macalinkii kuu soo bilaabay alif faxmaale ba hoskaale ta korkolamin, afartaasi qof sinabaha ku ilaabin. Muuqaalka sheer garay si dad badan uu u gaaro, laygna saar si runtii muuqaalka meel fiican inuu u gaaro. Aada umaasantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.